حقوق دمر كلو لها بالا تيرن يا عاوي اذا دعى الرجل زوجته ننكو هادو حاسكي سو ييدو قدسدو او ييرو فلتاتي نبي هاو تيما دبور ما حد يقرب طاي يسدي يدو فديدي يعني ها سو كعدو هاو تيما دو دنت ساو شكت وان كان ذهب التوكتو صبنو على التنور فورنده بها كبستي عن جريد هدوميس عدو علماء التنور نبي مخو هل قبسداي وا غايو وا خيلغ دمر كو او شق او هول بدن يي وحلق هوينيد او هول بدن تاي او هولن تاي او مشغوش بدن تاي وي واخ كان شو هيسن ما جيرو هدي ميل جليعد واخا كغبنيا كبستي دبكي با ليفيا وين اشيدو يا غانتيدو يو فرها وخي كولج اسلا جيران وي halkaas nabi waqaaya gaarsiya ayadoo canjeerada dubays oo birta dabka u saarantahay ama muufadi foornada ay ugu jirto ama rootiga ugu jiro foornada iyo tanuurka haduu ninkeedu u yeero ha u timaado halkaas soo banow gaarsiya raaw tirmidi wan nasaa'i waqala tirmidi hadithun hasan tayalisiya wa wariyan min nabi shaybi wa hadith wa wariyan idan waxay kaga mashquule karta ma jira weeyo maxay yele wa aniga soo sheegney asaga ugu xaq badan gabadha ninkeedu aabaheed buu ka xaq badan yahay hooyadeed buu ka xaq badan yahay cid kale dhimar marka hadii ninku hooyo iyo aabba ka xaq badan yahay cid kale miyaad dhiman cid kale ma dhimano laakiin dumarka soo waxa aaminsan yihiin ninka iyo waalidku waxa xaq badan yahay waalidka cid qabta ma jirto la socodaada wa mas'alatu ijma' in zawjku uu ka xaq badan yahay labada waalid marka dumarka la maray حديث باكوي من خارج الصحيحين حلي صبنا عليه الصلاه والسلام اذا ذكر كنا تحسينيان قبر با ابهد بحنون صدي مركاس نينكد وهي كتري والدك با حنون صدي اي فصح ان صوب حناني ان صوب مرلي مركاس لما ما بحيسد ويسك صبرت دقبا غيريودي waxay tiri bal ii fasaxada inaan marliyo war xanuunkiisa wax koogaadad ii diiday bal aan janaasiisa ka qayb galo marka aan ku soo tukado aab may u dhalka ka biximaysid reerkaadii carruurtada dhaqo dhaqaaqi maysid duqiba sida lagu xabaalay hawshu markay dhammaatay iyo maalinta nabiga u timid waxay nabi allow aabbahay baa xanuunsaday sayagaygii baan idan weydiistay inaan aabba soo salaamoon marliyo uu ii diiday waa iskaga dulqaatay duqibaatii alla ku timid inaan janaasi ku soo tukadoon duqi sagootiyo ii diidan ummaddii ka qayb gashay tacsida aan noqday duqa ku soo tukatay waa iska sabray bal ka waran bay tiri zawjeeyo hawshu sameeyey nabi wuxuu yidhi aabbaha allah u naxariistay oo janno ku jiraa waxaana jannada lagu siiyey adeecida aad zawjkada adeecidaad yeesheeda ku amarsayrin waxa aabbaha lagu jeneeyo lagu naxariistayba bitawaaciyatika lizawjika yeelida aad yeeshay zawjkada u dulqaatiba aabbaha lagu jeneeyey oo jagna ku helay waxay sugaysay in lagala dego odayga calamtara lagala degay sugaysay waxaaba la yihi si fiican baad yeeshay aabbahan waxaa lagu naxariistay صبر كادي مقاش مقال كان مقاش ادغه ودانات الزوج كذا روايه قال كو حيشيغيا مركي كنت نبي الله ان اباهي سو سلام اي ديدي اطيعي زوجك زوج كذا عبد ان ان كو سو توكدو اي ديدي زوج كذا عبد كدبنا النبي وها لو نخريست ابا لو دم دافي هوشا ثاني صدرت مركي نكو ميل وين مخان منينكا دان خاصه لغله مايا shariicadu maxay ninka wax xuquuqda u siisay kala dambeyn bay rabtaa reer islaamno dhisan bay rabtaa gurigu inuusan duumin bay rabtaa haddii la sinaado maxay dhan soomaalidu laba qoor la qalcay iskama dayso qoor geel ma ku wada jiri karaa labaatan halaad laba qurbuco isla kuma hayn kartid laba rito isla kuma hayn kartid kuma jiri karaan waa la kala baxayaa dad dunyadan waa inay kala dambeyso xayawaankan xataa ogaa inuu sinaado aragtay laba urgi hadii aad la isugu keero habeenka adigu nasan maayo seexan maayo qayba bannaanka bari kadib ruwaagu layn buudka iska daadin hayawaanta qaana nabigu wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam shariicadeenu reer degan oo kala dambeeyo ismaqal leh
gabadh ayaa u dhashay markuu xog uu soo gaangaaray nagaf noqdo tabar galo haduu bilaabo hadalku ku soo celiyo odaygay wax ka dhaxtolan iyo wiilkiisa si loogu dhex jiro ee islaanta ugu dhex jirta islaanta naftu qabo waa gaadama tolkay gaari tuqayda soo fargelin meesh wiilka la hadli odayga la hadli waa gaadama inuu wiilku carray u badan tahay meeqa waagan xirta in niman aabahood soo celiyay xirta noogu yimid kutubta nalaysan jiray la soo fudhiyay yani dadku hadaysan kala dambaynayn wax soconaya ma jiro gabadhu markay ninkeeda u sabarto adeecdo ilaahayna ku raali galaysa jannay ku helaysa ma aha xumaan ee waa wanaag dariiqada islaamku kuwa garab maray waxay hayaan soo weydiiyay adduunka ree yurub ree galbeed hadda waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan u noqono 1966 u noolaan jirnay ma dhegaysateen nood amerikay ka taaganta doodaha ka socda idaacadahooda doodaha ka socda waxaan rabnaa waa in loo noqdo sidii loo noolaa 1960 ilaa 70 wixii ka dambeeyay fasaadku bilowday dhahay maxaad ahaan jirteen rag iyo dumar kala soocan kala dambeeya caruur iyo wadaad iyo odayga dhalo iswata reer wada socdo meel tagahay maba jiray dheen waan burburayba aafan ugama horeynin waxaan ku haysaan horumarka waxaan rabnaa in loo celiyo 1967 idigu maxaa rabtaa kuwi guriga ka baxayo ee ilaaha waxaan hormaynaba hali weyno yaa tubtu naceliya leh idigu waxa leeyahay horey noo wada waa yaa bogta horey noo wada aada isu ilaaliya.